kulanti wanaagsan daawadayaal dhamaantiinba meel kasto aad nagala socotaan ku soo dhawaada baahinteena habeenimo oo caawa aan ku soo qaadan doono sida aad ciwaanka hore ku soo aragteen isbarbardhigga aan ku sameynayno awoodaha military ee Israa'iil iyo Masar waxaanu weegi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin tirada guud ee ciidamada qalabka sida haddii ay noqoto kuwa Israa'iil iyo kuwa Masar waxaanu fiirin doonaa ciidanka cirka dhulka iyo badda iyo sidoo kale ciidamada kaydka waxa kale oo aynu eegi doonaa dhaqaale ahaan inta ay ku bixiyaan labadooduba iyo waliba mushaharaadka ay ciidamadu qaataan ugu horreyn guud markooban aan ku sameeyo awoodda guud ee ciidamada Israa'iil ayaan ku bilaabayaa waxa ay leedahay mid ka mid ah ciidamada ugu xoogga badan dunida ciidankeeda waxaa la sheegaa isku dar marka laga hadlayo ciidanka ee hawlgalka ku jira iyo waliba ciidamada kale ee kaydka in 500 oo kun ay ka badan yihiin 196,500 oo askari ayaa hawlgalka si toos ah ugu jira waxaana la sheegaa in ciidamada kaydka ay gaarayaan 400,000 oo askari madama tirada dadka ee Israa'iil ay si aad ah uga yartahay kuwa masaarida qof kasta oo Israa'iili ah waxa uu ku qasban yahay in waajibaadka ciidanka uu guto marka uu 18 jir ka weynaado wiilasha waxa laga rabaa 32 bilood in ay galiyaan waajibaadka ciidanka halka gabadh kasta oo Israa'iil u dhalatay ay waajibaadka ciidanka ee laga rabaa uu yahay 24 bilood awoodda masaarida marka aynu ka hadalno sida ay soo bandhigtay jaridada lagu magacaabo The Forbes ee arrimaha military iyo ciidamada ka faalloota waxa ay sheegtay in Masar ay tahay mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan bariga dhexe ee military-ga marka laga soo tago waddanka Turkiga oo isagu ah awoodda ugu sarreysa ee ciidamada military-ga ee gobolka bariga dhexe maadaama shacabka masaaridu ay ku dhow yihiin 100 milyan oo qof taasi waxa ay awood u siinaysaa in kala bar dadkaasi ay noqdaan kuwa dagaalami kara ama qori qaadi kara warbixintu waxa ay sheegaysaa in 340% dadka masaaridu ay yihiin dad dagaalami kara oo hub qaadi kara waxana ay intaasi ku dartay in ciidanka guud ee dowladda u diiwaan gashan ama wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Masar ay u diiwaan gelisay ee mushaharka ka qaata ay dhan yihiin 920,000 oo askari waa tiro ku dhowdhow 1 milyan Israa'iil dabcan waxa aynu soo sheegnay in 500 kun ciidankeedu uu ku dhow yahay laakiin masaaridu waa tiro 1 milyan oo askari ku dhow laakiin ciidanka sida tooska u howlgala ee masaaridu waxa ay gaarayaan 440,000 oo askari sidoo kale ciidanka kaydka ayaa waxa uu dhan yahay 480,000 oo askari oo dagaalami kara saacad kasta oo loo baahdo dhinaca dhulka marka aynu eegno weli inagoo ku guda jirna isbarbardhigga aynu ku sameynayno ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masar waxa aad moodaa in dhinaca dhulka sidoo kale ay masaaridu aad ugu horeyso Israa'iil haddii aan ku bilaabo waxa ay leedahay 2,200 oo taangi oo kuwa dagaalka ah sidoo kale waxa ay leedahay 530 madaafiic noocyo kala duwan oo ay ku jiraan SP, Towed, MRL iyo sidoo kale MOR madaafiicda loo yaqaano masaaridu waxay dhinacan ku leeyihiin awood aad u sarreysa oo ka badan midda Israa'iil Global Firepower wargeyska la yiraahdo oo soo ururiyay xogtan waxa uu sheegayaa in Masar ay haysato 4,295 ka mid ah taangiyada dagaalka 12,700 oo baabuurta gaashaamana iyo sidoo kale tiro ka badan 2,100 gantaalada ama madaafiicda goobta ah awoodda dhinaca cirka haddii aynu eegno inagoo isbarbardhig ku sameynayna Masar iyo Israa'iil 309 diyaaradood ayaa Israa'iil ay haysataa oo ay ku jiraan 309 diyaaradaha dagaalka ah noocyo kala duwan oo diyaarada ah ayay Israa'iil leedahay oo dabcan ka mid ah kuwa caalamka ugu horumarsan waxa la sheegayaa inay haysato 196 ka mid ah diyaaradahaasi oo noocoodu yahay F-16 halka sidoo kale 38 diyaaradood ay yihiin nooca F-15 30 diyaaradood oo F-35 ah iyo sidoo kale 240 diyaaradaha helikopterka ama kuwa qumaatiga u kaca haddii aynu fiirino awoodda dhinaca cirka ee masaaridu ay leedahay 215 diyaaradood ayaa masaaridu haysataa oo kuwa dagaalka ah 19 diyaaradood waxa ay yihiin kuwa lagu tababaro ciidamada cirka waxaana sidoo kale jira 294 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca kuwaasi oo ciidamada masaaridu ay leeyihiin 18 ka mid ah diyaaradahaasi helikopterka ayaa weerarka loo adeegsadaa markana aynu isla fiirino awoodda dhinaca badda sida ay u kala xoog badan yihiin Israa'iil iyo Masar Israa'iil haddii aan ku bilaabo dabcan sidaad arki doontaan waa laga horeeyaa dhinaca awoodda badda
مساردو إسرائيل وحي هيستا شن كمد أه مراكيب تقوستا يسيدو كلا أفرطان إيا ساقال مراكيب تروندا دا أه إيا غافوريك تحيبها إيا دقالكا مساردو سي وحا أي لاد هاي عيدن كا بدا إيا وحيو جن غوال كاسي وحانا سيدو كلا جرا إن أي هيستا لبا مركب أو كوا قادة ديارة دا أه ومد أي أدكتا هاي إن ودن كلا وافريكانا ويالن كرا أود نو عاسي أه قاهرة سيدو كلا وحايا هيستا لبكا مد أه مراكيب تدقالكا سيديد قوشيس وبدو هوستي دقوسة يسيدو كلا أفرطان إيا ساقال كمد أه مراكيب تا كوا كورمير كحيبها أو كوب يصدن مراكيب تا سي كمد أي هي نوعا مراكيب تا إيا بدا كو آسا مينوينكا أما مينوين هرولوغوس آسا بدا كسو سارا ماس هو مركز الثقة للحقيقي مش في مصر بس في المنطقة كلها ugu dambeyn aan fiirino dhinaca dhaqaalaha ee ku baxa ciidamada masaarida iyo sidoo kale kuwa Israa'iil sida ay u kala xoog badan yihiin waxa aad moodaa Masar in lagaga horeeyo dhaqaalaha ciidanka laga heliyo sanadkii iyo waliba mushaharaadka kala duwan ee ay qaataan Masar hadii aan ku bilaabo militaryga masaaridu sanadkii waxa uu lagu kharash gareeyaa lacag gaaraysa $3 billion Mareykanka lacagtaasi qayb ahaan waxa ay ka timaadaa dalka Mareykanka oo caawiya waxa xusuusin mudan إن مريكان كل لبضة دنعبة ومساردة إيه إسرائيل بي أو كتاغيرو دنعا تاغيرة دا ملتاريجا إسرائيل جيستي دا وحا أي لاد هاي ملتاريجا هو أود بضان عالم كا وحا أي كوحو جيسا صدح درع سيديد بليون أو غرقار ملتاريجا ومريكان كو سند كستاسيو لغالا آدو فرا بضان أي كو بحساس دا أي تلمانتاي علم باريس أي سوق قد بيسي هاي دا دراسات كا نبضة إيه ستوكهوم وعنا أي شيكتا إن صدح يلاواتين بليون أو دولار كمريكان كا sanad kan ama sanadkiina soo dhaafay ee 2022kii ay ciidamadeeda gelisay sidoo kale Israa'iil waxa ay bixisaa ama ciidamadeeda siisaa mushaharka ugu badan ee ay qaataan ciidamada ee gobolkaasi bariga dhexe waa marka laga soo tago dalka Qatar oo isagu ah wadanka koobaad ee dhinaca mushaharka ugu badan ciidamada Israa'iil ciidamadeeda waxa la sheegayaa in ay ku baxdo 2500 halka Qatar ay tahay 2700 lacag ka badan dagaalaha si ay labada dhinacba ku kharash gareeyaan ciidamada waa mid ka soo xirooda dakhliga gudaha ee GDP-ga loo yaqaan iyo waliba gargaar laga helo caalamka intiisa kale sida dalka Mareykanka oo isagu labada dhinacba taageero yiin military siya intaas ayaan ku soo koobaynaa warbixintani waa aan isbarbardhi ku sameeyneynay ciidamada Masar iyo kuwa Israa'iil xilligan oo kale habeen dambe ayaan kulmi doonaa hadda se nabadgelyo